mikrofoonka nin baan ka qaaday nin baa gacanta saagu hayay markaa waan ka soo qaaday xitaa meel uu ka keenay uma garanayn ninku dadku ma hayaan soo iibsaday bay moodayeen ninkaas waa mikrofoonka waan ka qaaday markaa ereygan baan ku gudbiyay anigu doorasho iminkana waan leeyahay xogeyo ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka waddani oo maanta telefishinka c b a si gaara ugu warramayay waxa uu ka hadlay kulankii shalay toola dhex maray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo sidoo kale guddidii loo xil saaray dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex taagan wakhti xaadirkani xisbiyada mucaaradka somalilan iyo xukuumadda ergada sida somalilan iyo xisbiyada mucaaradka iyo ummadda somalilan ba kaga warsugaysay waxaa idinle madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan la kulmaan garan maaya anigu faliidhka dambe sii fariiqmaya laleeyay dee guurti nimanka dee guurti looma dirin inay guurti wax soo saartana may ahayn in guurti wax la weydiiyana may ahayn in guurta fariintooda la sugana may ahayn laakiin xaaladdu waxay ahayd waxay dhexdhexaadinayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo dee gadhuudeenka yahay madaxweynuhu arrintaas dee waxay faliir kale usii samaysay iyo doc kale uga sii baxdo anigu garan maayo dee waxay dhamaysana garan maayo arrin guurtiyo la sugu ina garan maayo iyagii inay hadlaanna dee oy ku fiicnayd oo ay yidhahdaan dee waxaasaan la kulmay laakiin dee arrintaas waqa wareegaysa guurti bay u tegayaan iyo guurti bay qabanayaan annagu imkaanu ku leenahay hadhowna waa ku odhanaya guurtina umaanaan dira arrin guurtiya ka maanaan sugeyn dee iyo guurti waxay ka soo qaadaan laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilana dee ay maxaan ku dhexdhexaadinta ay isu xilqaameen labada dhinac waxay kala soo noqdeen baanu ka sugeynaa anagu arrintaa guurta shaqa kuma fahmi karo waxa macnaheedu tahay mikrofoonka nin baan ka qaaday nin baa gacanta saagu hayay markaa waan ka soo qaaday xitaa meel uu ka keenan uma garanay ninku dadku ma hayaan soo iibsaday bay moodayeen ninkaas waa mikrofoonka waan ka qaaday markaa ereygan baan ku gudbiyay anigu doorasho iminkana waan leeyahay waxa weyaan macnaha banaanbax baan samaynaynay banaanbaxu maaha in la isdilo maaha in layslaayo maaha in rasaas noolo layskala hor yimaado maaha in gaasmaas iyo bam aanaan weligii arag laysku tuuro de waxa weyaan haddaad maqasho banaanbax waxa aragtidayada ayaanu cabiraynay madaxweynuhu waa kii ka sheegayay ceeri gaabo anigu waxaanu doonaynay iminkana aanu doonaynaa xisbigaygu doonayay waxay ahayd doorasho doorasho wax kaloo ceebina meesha may jirin intaasuun baanu lahayn haddii la xidhxidhana lagu xidhxidhay haddii barkaya lagu dhaawacay haddii barkaya maxaan kulaha lagu jirdilay haddii barkaya dhibaato kale ka soo gaadhay waxaanu wadnay waxay ahayd doorasho iminkana waxaan leenahay doorasho ereygaasi wuxuu eed leeyahay ina lagu qaado waa ogoleen laakiinse kuma geyno ina lagu xidhayo ina lagu dhaawacay ina lagu jirdilayo ina lagu eriyaday in rasaas nalagu rido midna dee erey aanu ku mutaysanay mu ahayn waa ereyga rasmiga ah ee ka dambeeyey banaanbax ayaga ee aanu wadnay ee aanu gudbinayna waa kaa teedhi november waa halka annaga bartilmaameedkayagu yahay oo salmi lagu tago oo nabad lagu tago oo dalka doorasho ka qabsoonto midna waan kuu sheegayaa maanta waxa weeyaan nin kale iminka afkooda ay ka cidday afkooda ka soo baxayso haddii xisbiyo kumeelgaadha sharciga somalilan meele kumeelgaadh kagama taalo wax kumeelgaadh goormayna dib u noqonnay goormayna soomaaliya ka mid noqonnay soomaaliya kumeelgaadh wax laga sheekeyn jiray kumeelgaadh xisbiyo kumeelgaadha ma iman doonaan mana dhacayso dowlad kumeelgaadhna iman mayso somalilan de inagu waxaynu operational systemkaas ku dhisay wenmanfood wax lagu doortaa qof waliba wuu codeeya cidda tidhi maxaan ku dhahdaa ee doorasha kama soo horrayn karto doorasha ma dhici karto waqtiga la gaadho furista ururada doorasha hortood ma dhici karta xeerka jidaya cidda sheegaysana iyadana waa loo baahan yahay teedhi november waa bartilmaameedkeenna oo maalinta loo baahan yahay inay dalkan doorasha ka qabsoonto lana doonayo dibna looga noqon maayo maxamed axmed cabdulaahi maxamed xudayfi telefishinka c b a hargeysa